أنيقول إقابه ونن إقابه أيام وحان جعلها ولي جعل كيجي هري وحان آميني إنه جعل كإيمان دونه جورك بعدي عرفت إنه حيدها الحب بعد الزواج. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وإذن سلامي ولاليك قالك أهمل بجوكتين سودا واذا ومركلي في فيديو كل عصوب أصحابتي شرفت لي ما انتو حانو ذا لبقصو لبض قصنو حينقون كران سؤال إيا جواب ما دام قصوين كان لبض إسكو إيجيهين قصوين كان لبض قبلوض إيكود عين لكن قصوين كان لبض قبلوض مدنوا صومالي مدنوا عرب ماركو حاربا قبلو صومالي دقو ولا شيئة وإسوي تستي تالضا إن أي قصة لبات تلذي هذا النقطة أنا جانو حين نوجد بون أنك رهنا ولا شيء وحين لهذي أنا جول إقابه ونن إقابه أيام وحين جعلها ولي جعل كيجي هري مركو حيل هذاي طبعا أما وحيد ليه أنا جا أذكر قلت أفهمين أما جبر ولا شيء هذا الحين أنهن وحين ضربنا يا قف البابا إنه ولا شيء صوصيو طلقوا هبون وحين ليه قصة لبات وقصة هذا كحكتو هكا قادته تلو يتصالي إن شاء الله مركز قصيدة قيبتي ذكو بات أي أقود قلينا لكن فضل مركور سبسكرايب إيسار في ذوقنا لايك قروح بضن إيسار إيلسي شير قري هدا إي أود أنكو صلينو نبيقين نصوبا عليه أفضل الصلاة والسلام اللهم صلي وصلي مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سورة واذا وعليه قالقاء قصيدة هرطة قيبتي ذكو بات وحيالو سوى ذهت قبل الله شينا وصوماليات كبدا وحيدة هذي waxa la iqabaa muddo sanad iyo bar ah waxaana wili jeclahay wiilkii hore oo xiriirka aan la lahay ayaa qalbigeyga ka bixilay waxa dhahday gabadhan aniga oo yar waxa guriga hooyada iga soo watay walaalkay walaalkay ayaa guriga ku soo koray kadib hadan waxay tiri waxaan u wareegay walaalkay kale gurigiisa dabcan gabadhan waxay ku soo kortay guriyaha walaalheed intii ay yareed ilaa ay ka soo weydaaneysay markaa waxay dhahday guriga walaalkay dumaashiday ay joogtay dumaashada waxay qof wanaagsan dhif kuma qabin walaalkayna sidoo kale laakiin waxay dhahday hooyada hadii san ku soo korsanin adiga wax uun baa ka maqan yaani dhinac ayaa ka banaan markaa waxay tiri aniga waxa iga maqnay ee kolkolintii hooyo iyo jaceelkii hooyo iyo gabar ii hooyadeed sidii ay saaxiib u noqon lahaayeen iyo raxmada ii kalgacaylkii dhaxmari lahay ayaa walaasheen ka maqnay oo kali ah markaa waxay dhahday anigu walaalkayn ku soo koray ku soo weynaaday dugsar ku dhameeyay dugsar markaa dhameeyay waxay tiri waxa jiray wiil aan isjecelnahay oo xiriir naga dhexeeyay markii dugsar aan dhameeyay walaalkay wuxuu idhahay nin ayaa ii ka soo doontay waan ku siiyay anigana waxaan dhahay walaalow aniga nin ayaa isjecelnahay ama wiil ayaa xiriir jecel naga dhexeeya walaalkayna wuxuu idhahay ama wuxuu yacni khibrad u leeyahay xataa maadaama guur ugu horeeyay walaashiis wuxuu la rabaa meel wanaagsan iyo guur ay ku najaxdo iyo nolol degan oo iyada ku fiican laakiin waxay dhahday aan walaalow nin ayaan socelnahay ninaan la socdaa ninka kale iga day walaalkayna wuxuu dhahay taladeeda qaado ninkaanu qaraabaanahay ninkaas kale adiga aad la socotid isku cid manihin dabcan soomaali aadka waxay u qiimeeyaan qoloqolada iyo inay ishebsadaan marka wuxuu dhahay ninkan ayaa noo dhow oon isan qaanaa qaraabo aanahay ninkaas wuu naga fog yahay marka wiilkaana kula jeclaaday waa nin shaqaysto ninkan ayaa kugu darayaa kaas isku heyb manihin iga day marka waxay tiri aniga waa ogolaaday waxaana aaminay inuu jecelka imaan doono guurka ka bacdi carabtan waxay dhahdaa alxubu bacda zawaaj ani waxaan filayay inuu jecel imaan doono guurka kadib waxay tiri waa isguursanay guri ayaan tagnay hadda waxay tiri marka aniga ninkii hore inkastoo aanan la hadlin xiriirna aan la samaynin waxay dhahday maskaxdeydii uu ka bixi laayahay ilaa iyo hadda ninka aan qabana wax ninka i qabana wax dareen jaceyl ah uma hayo mana ku faraxsan noloshaan waxay dhahday marka haddii aan isdagaalno oo iskhilaafno ama aan la dagaalo oo furiin aan ka dalbado wuxuu ileeyahay markii hore maxaa u dhiibaysay ninkan ma rabo waalka maxaa ugu dhiibaysay ninkan aniga ma rabo aniga hadda qarash ayaa iga kaa galay sidee kugu furaa marka aniga ninkan ma rabo mana jecli
فرحتنا كما هلو نحريستي يوناجي أن كهل جري ويلكي هوري وحريرك أن الله هاي كما هيست هذا إيه محان سمية هذا محان إسخبنا هالسنة إيه بر هل أرأي أن أويا شيء أركني وإقصو هالعضي مركب حيد هذا أنا فم الكيغة ولا عليه إيوالد كي لما وذاقو وحا أنقبو لكن ذاتك أصحابتي ذا مركي أن أشيغو وحي إليهين هذا إنتي غوري غورتهي إسكفرني كان هذه آذان كو خانع سنين و آذان ربين انتي سن إلمي إيمانين و لابدين إسكو حرمينينا طبعا ساكو كان هرتين وقت كاني أما إسكا غفرت وقت كاني هذا يكون سهل انتهي إلمي أم آذان دالي ولي و إسكفر كرتا حدا أي تلوكو قدبون تاي أي دادك إدهان دادك قاركود نوحي إدهان إسكا صبر رير كاغانا دقو أنيغان وحان ديدا يا إذا مرلو لقرصدي أيان لصوفري قرقيق إنا إلالي ينواربا لكن نيات أمهايو محان سميا خورتا قبضان أنيغا إن تلوى سيدونا إن قيب تكلمكا سوق قدبيو لكن أذين كاني وحاربا إنا دورك قادتين قبضا ولاشين أحن التلا كوهبون إن أتسو سيسين قيسادة قيب تيد لبات أقود قلينا وطبعا قيسادة كالو وقبضا كالكود عضي qisadaan waxay ka dhacday wadamada carabta wadanka mid ah gabadha waxay dhahday markii iskoolka aan dhameeyay waxay dhahday waxaan isjecleyn wiil hawarrtay ay dhashay oo ilaa yaraantii aan isjecleyn waxay dhahday marka guriga maalintu noogu imaanayo een waa shaqeyna intan karina macmacaana karina aad iyo aad u soo dhaweyna waxay dhahday wiilkan ilaa yaraantii ayaan isjecleyn guurna waa ku heshiinay marka waxay tiri aniga aabay wuxuu lahay warshad yar warshadaas waxa ka shaqeyn jiray laba wiil oo aniga la dhalatay iyo aniga maadaama jaamacadii aan dhameeyay waxaan ka shaqeynayay oo aan saacidayay walaalahay iyo aabahay marka anaga waxay tiri een xilimkeena ama riyadeena waxay ahayd guri inaan dhisano oo anaga aan leenahay guri weyn oo qurux badan laakiin xilimkaas ama riyadaas wuxuu ahay mid aan dhici karin maxay la anaga qarash saas u weyn ma haysanin marka waxay tiri maal maalmaha kamid ah waxaa noo yimid nin aabahay saaxiibayhiin iyo wiilkiisa markuu yimid waxay tiri waa fariisiyay waxaan geliyay qolka fadhiga aabahay ayaa ugu wacay meeshii ku sheekaysteen odaygii adeerkeen ahay ama aabahay saaxiibkiis ahay wuu baxay hooyaday marka ninkaas aabahay saaxiibkiis ah xaaskiisa aad u necabtahay anagana say nooga sheekeynaysay islaantaas kibirkeeda islaweynadeeda anay iwaalahayne waa nacnay islaantii oo kor ayaan ka nacnay islaantaas uu qabo aabahay saaxiibkiis laakiin waxay dhahday aabahay iyo saaxiibkiis cilaaqadooda waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan laakiin hooyaday naagta aabba saaxiibkiis uu qabo way ka goosatay wayna nacday anagana wayna nacsiisay marka maalmaal maxkamad waxay tiri waxaa dhacday inuu aabahay i dhahay saaxiibkay muxuu leeyahay warshado warshadihii warshad ka mid ah ayaa qof shaqadii uu hayay wuxuu qaatay isbuuc fasax ah marka waxaan rabaa isbuucaas inaad gashid booskaas qofku ka baxay oo kasoo shaqaysid kadibna qofkii lahay u imaan doono marka waxaan rabaa musaacadadaas inaad u samaysid saaxiibkay markuu aabahay iga dalbaday saaxiibkiis inaan saacido isbuuc waxaa igula jira shaqada wiil uu dhalay aabahay saaxiibkiis oo la dhaho maxamed laakiin dhib badan oo cadaadis fara badan aan kala kulmay waxay dhahday isbuucii aan soo dhammaystay gurigeen ayaan usoo laabtay guriga markaan usoo laabtay intii aan shaqada ku jirine maalin walba telefoonka waxaan kala sheekaysanayay wiilka habartay ee dhashay aan isjecelnahay dabcan shaqadii aan kasoo baxay dhahday isbuucii ayaan soo dhameeyey guriga aan imaaday aabahay saaxiibkiis marka wuxuu aabahay usoo bandhigay inay isku darsadaan ama noqdaan shirkad lacagtani qaybta aabahay laga rabo uu ka dhiibo aabahay saaxiibkiis laakiin aabahay saaxiibkiis inuu wato hal shardi halkaas shardina uu yahay ama halkaas sharadna uu yahay in aniga la igu daro wiilkiisa maxamed ah oo shaqada igu dhibay oo dhibloog ah in aniga la igu daro anigana waxaan jecelahay wiilka habartay marka waxay dhahday hooyaday waa kasoo horjeesatay wayna diiday hooyaday aabahayna ku kala xanaaqin aniga aabahay waa baryay si kastaan u baryay inuu iga dhaafo wiilkaas laakiin aabahay wuu diiday
wuxuu dhahay aniga aqaano maslaxadaada waxaan u sheegay wiilkii habartay ay dhashay waan aan oo aan isjeclayn waxaan dhahay aabahay wuxuu isii rabaa wiilka saaxiibkiis uu dhalay wiilkii aan isjeclayn wuxuu dhahay aniga kusoo doonanayo aniga aabaha u imaanayo aabahay ayuu u yimid wuxuu dhahay kuma siinayay gabadheyda mana shaqaysatid mustaqbalna uma haysid uu ii diiday marka waxay dhahday dhowr jeer uu aabahay usoo laalaabtay markii daban aabahay wuu raacdeeyey wuxuuna dhahay gabar kuma siinayay ee iga tag almuhiim aniga marka aabahay waa baryay inuu iga dhaafo guurkaas wuu iga diiday kadibna waxaan sameeyey ama wiilka habartay dhashaan waxaan dhahay ani adiga isla fakano ninkaan la igu dararabo aniga ma rabo asna wuxuu dhahay istaji inaa isla fakano hadirtaan ceeb waaye waa laga qurux badan yahay istaji kadibna aniga waxaan arkay doonistii iyo arooskii inay soo dhawaan rabaan oo arintan oo dhan ay soo gabagaboobi rabto dharkayga aruursaday waa baxay waxaa aaday guriga habariirtay ayaa aaday albaabkii ayaan garaacay waxaa iga furta habariirtay way isku naxday markay aragtay markii aan gurigeeda tagay habeenkii aan jiiftay maalintii labaad aabahay isoo wacay wuxuu idhahay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laaba guriga anigana waa ka diiday hooyaday iyo aabahayna guurka ninkan way ku kala xanaaqeen maadaama wiilkan hooyadiis hooyada ee necbeed marka waxay dhahday markii aan baxay uu aabahay idhahay soo laabo oo aan ka diiday oo guri habartii aan tegay dharkaygan aan aruursaday aabahay ayaa isoo wacay wuxuu dhahay waxaan taaganahay banaanka guri habartaa banaanka usoo bax anigana waa ka diiday isagana wuxuu idhahay banaankan taaganahay ilaa soo bax anigu waa diiday saan u diidaayay aabaheen iilahay soo bax markii dambe gurigu soo garaacay waa laga furay gacantu iga qabsaday wuuna i watay waxay dhahday gurigaa la igeeyey qolkayga isku soo xiray isbuucaan ku jiray saan u ooynaayay habeen iyo maalin indhihii ayaan ka bararay almiim waxay tiri waa la isoo doonay wiilka ayaa la isiiyey guri ayaan tagnay guri waxaa la ii faraashay qurux badan laakiin kama hel aniga waxay dhahay islama hadli jirin waxba nagama dhexaynin nin iyo naagtiisna ma noqonin gurigaas waxaan ugu nooleyn sidii laba qof oo walaalo ah anigana waxay dhahday guriga inta aan joogo markuu shaqada aado waxaan la sheekaysan jiray wiilkii hore xiriirka igala dhexeeyey ayaan la sheekaysan jiray maalin walba marka waxay dhahday waxaan oo timaada mar walba hooyadiis way iwaanisaa waxaan arkay inay hooyo wanaagsan tahay ahludiin tahay hooyada waxay ka sheegaysan inaysan qabin mar walbana hadal wanaagsan ay idhaahdo guriga iigu imaato mar walbana waxay iweydisaa calaaqada naga dhexaysa ani iyo wiilkeeda sida ay tahay mar walbana sidaan been ugu sheegayay markii dambe runta ayaan u sheegay marka waxay idhaahday gabadheediyey adduunyada waxay u baahan tahay sabar ninkaagana fursad sii wiilkeyga maxamed aniga aqaano reero naag ma ahayn aabihiisna dhowr jeer wuxuu usoo bandhigay inuu u guuriyo laakiin wuu ka diidi jiray gabar kasta oo loo tilmaamo in lagu daro wuxuu dhihi jiray ma rabo laakiin adiga markii loo soo bandhigay in adiga lagugu daraayo wuu aqbalay mana yacni kamasa horjeesanin mana diidin guurkaaga marka waxaan dareemayaa wiilkayga inuu ku jecel yahay uu ku rabo marka fursad sii insha allah marka waxay tiri waxaan isdhahay talow haddii fursad aad siisid maxaa kaa halaabaayo ninkaaga kadib waxaan usoo jeestay inaan ninkayga waqti siiyo inaan fursad siiyo inaan la sheekaysto sida aan u fahmo marka waxay dhahday horta markii koowaad waxaan sameeyey wiilkii habartay ee dhashay oo aan isjeclayn ayaan blog meel walba dhab uga siiyey oo blog ayaan iska dhahay kadibna waxay dhahday ninkayga xataa asoo ila yaaban sidaan ula sheekaynaayo sidaan ula hadlaayo sidaan usoo dhaweynaayo oo naftarkiis iga yaaban waxaan iska kay bedelay ayaa waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaa aaday warshadeeni warshadii markaan aaday anigoo markii yacni saas u tagay ayaa waxaa qeyb kamid ay qabsatay koronto qeyb kamid ayaa gubatay isla markii waxaa yimid aabahay iyo ninkii aniga markaas la igu daray ama wiilkii laygu daray oo maxamed ahay oo kala ordaayaan maxamed mar alle markuu imaaday isagoo soo ordaayo waxay tiri anigu hab isiiyey korkaygana gees walbu ka fiiriyey maxaa ku gaaray asoo idhahayo oo naxsan markaan indhihiisa arkayna waxaan arkay inuu jecel yahay inuu qof fiican yahay inuu qof wanaagsan yahay inuu iga naxaayo marka waxay dhahday maalintaas wixii ka dambeeyey aniga asaga
waxaan noqon laba qof isku fiican, laba qof isjecel, laba qof isfahansan. waxaan ka helay dhahday jacaylkii wiilka habarta u qabay mid ka fiican ayaan ka helay iyo wanaag iyo sharaf ay ku jirto. haddana waxay tiri madam awal aan ahayn sidii ugu noolayn guriga sidii laba qof oo walaalo ah. hadda waxay dhahday waxaan nahay nin iyo naagtiis oo isku faraxsannahay, waan ku qanacsanahay. kii horene blog ayaan iska dhahay. horta gabadha walaashay ah oo Soomaaliyeed, aniga talada aan siinayo waxay tahay adiga marka hore ninkaaga ma siini fursad. ninkii hore markaa qadka ka bixisid oo ninkii hore iska joojisid oo usoo jeesatid ninkan inaad ogaatid wuxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay. laga yaabo ninkii hore inuu ka fiican yahay 100 jeer, inuu ka fiican yahay laga yaabo. marka horta kow waxaa madaama horta adiga lama hadashid, xiriirna lama samaysid, waa fiican tahay. laakiin mushkiladda ka haysata waxay tahay inaad maskaxdaada ka bixisid, reerkaaga usoo jeesatid, ninkaaga usoo jeesatid, inaad waqti siisid, inaad soo jiidatid, inaad u sheekaysid, inaad adiga raxmadda iyo wanaagga iyo jacaylka inaad adiga u bilowdid si adigana u heshid wax aad raadinaysid. adigu maanta nin ku qabo nin kale inaad ku fikirtid horta waa laga fiican yahay. teeda kale waxaa adiga kugu habooneyd ama kuu gudboonayd inta aan lagugu darin in aad diidid, inaad dhahdid ilaa iyo ilaa aniga ninkan ma rabo, sidaad ii sheegtay walaalkaa ninkan kuguma qasbin. inaad dhahdid soomaalidana badanaa ma qasbaan gabdhaha inaad diidid haddaadan ku qanacsanayn. maadaama adaa ogolaatay oo ninkaana qarash u ka baxay sida uu sheegaayo oo lagugu daray, ninkaaga ku qanacsanow, wuxuu ilaahay ku calfa ku qanacsanow, reerkaaga xalaasha ee ku qanacsanow, wixii hore niyadaada ka bixi. teeda kale waxaa ogaanaysaa maanta haddii aad iska furtid ninkan inuusan kii hore ku rabin, ma ku rabo, mana ku aruusayo, niyadda gashataas wuxuu isleeyahay iyadoo gabaray kaa tagtay, iyadoo garoob ee maxaa ku filay. xataa haduu asaga ku rabi lahay soomaalidana kugu dirayaan naag ilmo soo dhashay oo lasoo guursaday, maxaa ku falaysaa leyn haddaadan soo dhalin xataa yacni calooshaada ilmaa galeen. almuhim maantane haddii lagu soo furo shali markaa gabar aheyd imaantoo garob aad tahay, inkastoo horto qofka bini-aadanka waxba usan isdhaamin, haddana ma dhahay yacni qiimihii aad shala lahayd maanta malihid ma dhahay. qiimo waa leedahay, guur xalaalna waa soo martay, laakiin sidii maanta shala lagu raadinayay oo rag ay kuusoo dalbanayeen oo rag ay ku dabayaacayeen maanta waa yaraanay xoogaa. laga yaaba inuu muxuu ahay ninka maanta guurkaa soo dalbanaya inuu noqdo mid naag qabo, mid naag furo ilmooto, ninkaa weynoo ku dhali karo. marka maadaama nin kuu qalmo oo shaqaysto uu ku qabo reerkaaga dhaqo, su-aalana waa rab inaad ku weydiiyo, laakiin fursadaa kuu waayey. su-aalahaasna waxay ahaayeen hadduusan ku dilaynin, hadduusan ku qadinaynin, hadduusan ku caynaynin, ceeb ma laha ninkaaga dhaqo. ninkaane waxaad furriin uga dalban kartaa hal shay, halkaas shay wuxuu yahay inuu adiga dhib ku qabtid asaga, inaad asaga dhib ku qabtid, ama cay ha ahaato iyo aflagaado, ama gaajo ha ahaato, ama dil ha ahaado, ama inuu naag badan ha ahaato. adiga waxyaabo badan, sababo badan iskaga furi kartid way jirtaa, laakiin sababahaas haddaysan jirin reerkaaga dhaqo, iskuna day ninkaaga inaad jeceyl u bilowdid oo adiga aad kasbatid, waqtina aad siisid ninkaaga reerkaaga xalaasha ah, gurigaagana dhaqo. dadka ku dhahayo intaada ilmo u dhalin iska furne, warkooda iska deeyin, reerkaaga dhaqo, ilaahay gurigaada ha kuu barakeeyo. waan ku salaamayaa walaashay, wixii ana aan ka tagay oo tale iyo tusaale ahne asxaabtayda waxaan ka dalbanayaa qaybta commentiga inay kusoo qoraan. asxaabtayda sharafta leh, waa idinku aqaanaa horta inaad igala qayb qaadatiin markaan dad tala siinayo, inaad adinkana talooyinkiina qurquruxda badan commentiga aad kusoo qortiin. marka insha allah commentiga hal idinka arko, waan idin salaamayaa. laakiin waxaa jirto maalin aan dhahayay nadara sharciya, markii gabdhaha la guursanayo waa la arki karaa madaxooda, dad badanaa kasoo falceliyeen, waan idinka soo jawaabi doonaa insha allah bidnal kariim. intaan fiidiyooga mid lamid ku kulmayno, fadlan marka hore subscribe isaar, fiidiyooga laga qurux badan isaar, ina sii sheer garaada ay awoodid aan ku salino inta aan ka tegin ama aan isxasuusino inaan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina muxamed sala allahu calayhi wasalam. maxsalaam asxaabta saxafta leh.